gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay waxa uu saxiitaan ku sameeyay hadal uu maanta warbaahinta siiyay oo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliland ama bulshada Soomaaliyeed ba ay dhibsadeen waxana uu sheegay in uu tacab badan ku bixiyay isu soo dhaweynta dhammaan beelaha Soomaaliland waxaan doonayaa inaan yaro saxo magaalada saayay waxay Soomaaliya hadal ku markii maanta interviewgii su'aaltan ka jawaabiyay hada arinta magaalada saayay ka taagan Puntland ayaa la tiwsgareeyay hortaan waxay idin sheegayaa oo ogtihiin aanu tacabkan geliyay magaalada saayay inay Soomaaliland shacbigeedu midoobaan cid gelisay ma jirto ilaa dagaalkii sokeeyo oo ogeeyeen roolkan ka qaatay taariikhda inkastoo dadkeenu xasuus lahayn sidii ay magaalada saayay deegaankaas amba ahaata SSE amba ahaata khaatumo in arintooda la galo oo dadka la mideeyo tacabkan geliya cid gelisoo reer Soomaaliya ma jirto qof kasta oo magtaqaanay deegaanka ka yimaada ee magaalada saayay muraad oo ka yeesha u soo bixi way arina anaga ii yimaadaan Ilaahay iguna oo igu asturaa ma hortaan nin qabiil yahay dan qabiil hay maalintii dagaalkii sokeeyay aabahay iyo raaci lahaa iyo dadka abtirsimada ahaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala aniga bahasha qabyaalada Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma laga qaleed moodaaba alxamdulillah rabbil alamin waana ka ducaysta laakiin waxaan ka adsan karaa xaq darrada wixii jira waan sheegaa Soomaaliya runta ma sheegto waxaan sheegay waxa weeye Axmed Karaash waxa halka geeyay ma ahayn nasteexo oo hayo magaalada dadkiisa ee waxaan wax uslaa Soomaaliland ku xumee oo dad deegaanka dadka wada degan magaalada saayay Sool iyo Sanaag wada degan ee Afrika waxa qaybiyay magaalada saayay adduunka qaybiyay wadamada super power-ka ee xuduudda la sameeyay lama bedeli karo AU-da charterka AU-da ahd qarameedka AU-da lagu cadeeyay in la ilaaliyo xuduudihii isticmaalkii ayuun buqas in hal geliyo oo dadka waddankiisa Soomaaliya taaya wada landka ka dhigo kale inuu kala qayb qaatay inuu land ka dhigo waxaan hubaa inaanu dad qaar inagala joogay iyo oo shakhsiyaad siyaasiyiin iyo Axmed Karaash Puntland oo ma jeedaan Soomaaliland oo ma jeedaan ninka farmaajo xamar ku temporary-ga ayuu jeedaa oo maanta utbuule ninkii yimid dawladda Kenya waxa soo diray farmaajo waxaan la kaashaday Axmed Karaash marka taasaan sheegay in dad kala sameeysan markay noqoto arintan anaga daw ogtiin waxaan u jecelahay in beesha magaalada ka soo jeedaan baashiyo beel magac leh sharaf leh beel minority loo sheega maaha beelaha waaweyn ee reer Soomaaliland ay ka mid tahay marka la sheegayo waxaan jecelahay inay saamigooda Soomaaliya ka qaataan ana isxambaar noqon taasaan aniga isku haysanaa raggan magacaabay ku jira baarlamaanka ee beesha ka soo jeeday hortaagan doorashada waxay diidayaan in dadkaasi saamigooda qaataan oo Sool 60kii baa lagu socdaa Sool hadda 60kii lagu dhifto inta la had 12 wax yeelanaysaa kursi yeelanaysaa qaybteedii in xaqooda qaataan oo foodka ka qayb galaan oo ila madaxweynaha sida riyaalaba u noqday uu furan tahay oo wadakooda ay iimaansadaan baan ka hadlayaa intaan isku hayna anaga baarlamaanku la saddexan inuu sheegine aniga qodobada baarlamaanku waxaan isku haynaa war doorasho dalkan ka dhacdo war sharci ma tiidin sharcigu 5 sano sheegaya 5 sano dhamaad 15 sano dhamaysanaysa ilaahay ka boqoyo shacbiga doorasho sii daay oo dhulka aan doorasho ka dhicin diiwaangelinta tagto intaasaan isku hayna marka aan halkayga la tuskareeyo siyaasad tago cadu badan to qaar baa jecel inay laakiin sharaf bareerkaas inaga mudan yihiin way ogyihiin waan isnaqaanaa waa ka cali waa ka magaalada saayay xagle toosiyo khaatuma si wada hadaladii halkan ka maray waa la ogyahay aniga reerka la soo makaay dir karo marka dadku hadda waxay raacaan cida galiyo dhulbaanta waa dhul iyo ciid bay yiraahdo waa isku dhaqan baabanay marka sharaf bay mudan yihiin intaas oo masaxayay waan mahadsantiin TV-yadan iyo mahadsantiin anigu waxay ku soo talagelinaa in mataqaana qabiila waxaan in Soomaaliya sharaf yeelato oo walaalnimadii ehelkii aan ku koray
markaan jaamacada ku jiray iskuulka dadka igu badan ee saaxiibka waxay ahaayeen reer Laascaanood iyo reer Boorame waxaa la samayn jiray students committee la samayn jiray dadka foodka ay siin jiray badnaa ardada gudda ardada reer Boorame waxay iyo reer walaalaan nahay dad badan oo magaranaysaa reer marka waxaan cudurkan waa cudurkii Soomaaliya naqaatay dhibaatadayna gaarsiisay ka mid tahay inaynu maanta reer isku sheegno aan reer igu soo kala tagalinaga cadaalad iyo igu soo talagalay wanaag iyo igu soo talagalaysaan xasan Suleymaan Haarun xasan Garayd wararka Cable Hargeysa.